السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا ونكسن دا وضايا الميل والبؤد جوكتان با قضو بدا أدوارر كان لكم مغلي دونتان نوحا كميدا دولة دا مرايكن كايا كودا واغذي إنو المرنانا دالك روشكا عونا كا قوليسان كرين دالك يوكرين ساداشا داقا الكاسيدا يوكتاين اي قوليسان دوران دادك يوكريني انكا دولة دا مرايكن كايا وحايشاك تي خبرادا دانكا داقا الكا ملتريكا اينا يسوسارين وريكتا dagaalka ka socda dalka Ukraine saadaashiisa xasayeeshay Antonio Blinken oo ah hogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ahna diblomaasiga ugu sarreeya dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay dalka Ukraine ay guul qaar ka u saarayeen ayuu dhalinyaradii dalka Ukraine ay markala dib isu soo abaabuleen dagaalkana uu dalka Ruushka sidii la moodayay ku noqon waayay sidoo kale dalka Ruushka ayaa sheegay 10ka galabnimo inuu xabba joojin ka sameyn doono deegaanada go'doonka ugu jira ciidanka dalka Ruushka si ay bad joojin ay sheegeen ugu yaraa 10ka galabnimo dhacaysa dadkaasi si loogu sameeyo wada mareer ay ka baxaan jid ay ka baxaan loo siiyo diblomaasiga ee dalka Ruushka ayaa sheegay in ay dalka Ukraine kula heshiyeen in dadkaasi dhul ay ka baxaan oo dagaalka ka diblomaasiga ee dalka Ruushka ayaa sheegay dalka Ukraine in ay kula heshiyeen in dadka ku go'doosan deegaanka loo asofisiya in ay ka baxaan jid ay ka baxaan oo dagaalka ka caagan in la sameeyo sidoo kale hadan dhanka Ethiopia ee deegaanka kabinisha gool ayaa la sheegay in ay jamaad aad u hubaysan ay ugu yaraan 100 qof oo rayda ay qudha kaga jartay dagaal gaarno ay jamaadu tuulada loo yaqaan ziyara ay ku soo qaaday ayaa la sheegay in ay weeraan 100 qof oo rayda ay qudha kaga jartay Ethiopia ayaa maanta u dabaal dagaysa dagaalkii 77-kii dhaxmarayay ee Soomaaliya ayaa lagu magacdaray guusha karaamarda ciidanka federaalka Ethiopia oo yana sirka u fadhiya Cuba dalka Ethiopia ayaa Ethiopia inay maanta ugu magacdartay dagaalkii 77-ka ay ku mudan tahay arintaasina in Ethiopia garab ay loogu baahan tahay inay garab lagu siiyo arintaasi qodobadaasi qodobada faafas ku jiraan waxay ku beegan tahay 5ta bisha 3aad 2020 haddaynu u gudagalno wararkeena oo faafasan dawladda Mareykanka ayaa sheegtay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ee maalintii 10-aad lacagaha la galay inuu dalka Ruushka dagaalkaasi ku fashilmay saadaasha khubrada militariga dalka Mareykanka ay soo saareen wareegta inuu dagaalkani u muuqdo dagaal lagaga adkaan doono dalka Ruushka dagaalkan oo la moodayay inuu sida ugu dhaqsaha badan soo afjarmi doono ay dawladda Ruushka ay u qorsheysay 48 saac waqtiga dagaalka bilaabaysay ayaa hadda moodaa dagaalku inuu sii daba dheeraaday Mareykanka ayaa sheegay dalka Ukraine inay dagaalka caalamka ay ka gadeen ayagoo shacabkoodana ka dhaadheeyay qaabka loo dagaalamo iyo qaabka wadaniyadda iyo dalka loo difaacdo khubarada Mareykanka ayaa sheegaya inuu dagaalkani noqday dagaal u dhaxeeya shacabka Ukrainianka iyo dalka Ruushka ayagoo la sheegay dhalinyarada dalka Ukraine u dhalatay inay dhammaan dib isu soo diiwaangeliyeen si ay dagaalkaasi uga qayb qaataan dagaalkuna uu aad u culus yahay dagaalkan ayaa la sheegay ugu yaraan 5 maalmood inuu ka socdo duleedka caasimadda Kiev ayadoo militariga dalka Ruushka ay taangiyadii iyo hubkii ugu tirada badnaa ay isku keeneen beledweynada duleedka magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ugu yaraan 5 berin ay u suurtagali leedahay inay xaafad ka mid ah magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ay gacantooda gasho arrintan ay ka hortaagay in baalyar dhalinyaro si mutadawacnimo dagaalka uga soo qayb qaatay oo ciidamada Ruushka tustay inay awood u leeyihiin inay dalkooda difaacaan madaxweynaha dalka Ukraine ayaa la sheegay inuu dhalinyarada u dhashay dalka Ukraine uu dhammaantood ka dhaadheeyay dalkooda inay difaacaan geesiyo qaran ay noqon doonaan dul ku noolaashay caalamka kale ay ku dul noolaadaan ama qaxooti ay ahaadaan inuu wax u qabanaynin ayagoo la sheegay kumanaan dhalinyaro inay dagaalka ka soo qayb qaateen ciidamada Ruushka ay u suurtagali leedahay weli inay gacanta ku dhigaan baalyar magaalooyinka waaweyn dalka Ruushka Mareykanka ayaa sheegay in Ukraine ay dagaalka caalamka tustay iyadoo Ukraine hadda ay guul qarka u saarantahay la yiri Ruushka oo waa daqoo taagan yahay caalamka oo Ruushka intiisa badan oo uu qabatay intii ugu cusleyd saaray iyadoo dhanka dhaqaalaha Ruushka laga caano qabatay haddana ay u suurtagali leedahay ciidamada Ruushka inay dagaalka sii wadaan ayuu cajis ballaaran iyo rajaxumo ballaaran ka muujinayaa baa la yiri dagaalka ay kula jiraan ciidanka Ukraine
maadaama ruushku ay la dagaalamayaan bal iyo dhalinyaro yar yar oo dalka u dhalatay aynan ahayn macanka jaamacadanka ay la dagaalamayeen dalka Ukraine haddana dagaalku isu beddelay dad shacab iyo military dalka ruushka dagaal u dhixaya dagaalka hadda ruushku uu qus ka taagan yahay Mareykanka ayaa rajayn fiican ka muujiyay in Ukrainiyaanku ay guuleysan doonaan waa sida ay saadaasha qubrada military dalka Mareykanku soo saareen Antonio Blinken oo ah xogayaha guud ee dalka Mareykanka ahna diblomaasiga ugu sareeya dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay Ukrainiyaanku ay guushi ugu dambeysay joogan asagoo sheegay in ay si dulqaataan oo kaliya u sheegay Mareykanku ayagu inta kaliya ka caawin karaan inay taayeen inay Ruushka godoomiyaan Ruushku waa hadda godoonka ugu xuma uu ku jiro ayada Ruushka la sheegay inay siyaasadiisu gabi ahaanba fashilantay Putin ayaa lagu yeeray inuu yahay kaliya taliska qaarada soo la sheegay inuu Putin hadda fashilka ugu dambeeyay joogo mudaharaadyo xoogan ay gudaha dalkiisa ka socdaan Putin looga soo horjeedo asagoo la sheegay shacabkiisa inayna ku raacsanayn dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine Putin uu hadda karkaar ka sii weydaarinayo waa sida uu dalka Mareykanka sheegay sidoo kale dalka Ruushka ayaa sheegay inay xabad joojin ka sameeyaan magaalada loo yaqaan Azovstal oo una qabateen adag ay saareen ama militaryga dalka Ruushka ay dhawaan godoomiyeen dad rayid oo aad u tiro badan ay gudaha ku sugan yihiin Ruushka ayaa sheegay in dadkaasi loo sameyn doono jid dagaalka ka caagan asagoo sheegay 10 galabnimo ee sabtidan inay sameen doonaan xabad joojin ka dhana deegaanada ciidanka Ruushku godoomiyeen si ay uga baxaan dadkaasi oo dal nabada ay u tagaan Ruushka ayaa mudda hadda inuu soo jilcay asagoo Ruushku diblomaasi u hadlay uu sheegay inay dalka Ukraine ku heshiyeen magaalooyinka godoonka ciidanka Ruushka ay godoomiyeen kibi aanba inay jid laga furo ay dadku ka baxaan oo dagaalka ka caagan Ruushka iyo Ukraine ayaa wali wada hadla waxa uga socda dalka Belarus ayadoo wax heshiis ah hordhaca wali laga gaarin qodobka warkeena ugu dambeeya dalka Ethiopia ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta loo yaqaan karaamada guushi 77 ay ciidanka Ethiopia ay la galeen dalka Soomaaliya Ethiopia ayaa maanta u dabaaldegaysa maalinta ay ugu dhex karaamada guusha military ee dalka Ethiopia ayadoo deegaanka Soomaalida una ka soo qayb qaadanin baa xuskaasi hase yeeshee Ethiopia kale ayaa xusaysa guusha ay dalka Soomaaliya ku sheegtay inay kaga gaadhay dagaalkii 77 ee la gashay iyo jamaadihii Soomaali galbeed ee xulufada ballaadhan ee sida ay Soomaalidu wada ogsoon tahayba guusha weyn ka soo yeed dhulkaasi ayadoo markii dalalka Kuuba iyo midowga Carabta ay soo gulmadeen baliir dalka Ethiopia safiirka Kuuba u fadhiya dalka Ethiopia ayaa sheegay Ethiopia inay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo guushaasi oo guul ballaaran ah ciidamada badan ee dalka Ethiopia kaga dhinteen ayadoo maanta guud ahaan dalka Ethiopia markii deegaanka Soomaalida laga reebo in loo dabaaldegayo guusha 77 oo waxa Ethiopia uu la baxday shacabka Soomaalida ayaa arintaasi aad uga soo horjeeda ayadoo Soomaalida ay arintaasi la dhacsaneen xaq darran ay u aragto dalkii dadkaasi lagu xasuuqay inay Soomaalida ahaa dhulkuna dhul Soomaali sidoo kale deegaanka Benishangul ee dalka Ethiopia ayaa la sheegay jamaadaha u hubaysan inay deegaanka loo yaqaan Kiano ay ku dishay ugu yaraan 100 qof oo rayid ah jamaad ka dhaqaaqay deegaanka Benishangul ayaa la sheegay gaadmo inay ku soo qaaday tuulo deegaankaasi ku taala ayadoo la sheegay dad rayid ah inay meel isku keentay gabi ahaan 100 qof oo deegaankaasi ku noolaa inay gabi ahaanba ku dhaqan jirtay dalka Ethiopia waxa ku soo badanaya jamaadaha dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqday dawladda kala soo horjeeda ayadoo xaaladda dalka Ethiopia aad u xun tahay dagaal qaran ay ka socdaan daafaha dalka iyo gudaha xaaladdu maalinba maalinka ka dambeysa ay ka sii darayso dalka Ethiopia ayaa dilka iyo qaracyada ay caado ka noqotay ayadoo dawladda federaalku arintaasi ay la daala dhacayso xaaladda ugu adag ee ka jirta gobolada waqooyiga iyo koonfurta gobolka Oromiya Dr. Abiy Ahmed ayaa dalka Ethiopia meel uu jeeyay garalla soo xaaladdu ku dhac wareertay hase yeeshee admaanta mooda xaaladda dalka Ethiopia inay tahay xaalad humanitaar ah tan iyo kulanti dambowahan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh